shirkan qamis laha ee golaha wasiirada Jubaland oo maanta shir gudoominaya madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland maxamed sidaadan ayay golaha maanta ay kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen ansixinta ilaa 8 qodob oo dhawaan ka soo baxay shirkii amniga ee dhawaan lagu soo gabagabeeyay ee magaalada Kismaayo arrimaha dhinaca amniga daqliga Jubaland iyo sidoo kale arrimaha fatahaadaha ee ka jira deegaanada ku teedsan wabiga Juba ee Jubaland gabagabada shirka ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Jubaland Cabdinuur Cali Aadan waxana uu ka hadlay qodobada shirka looga hadlay waxaan looga hadlay waxyaabo aad u tir badan waxa ka mid ahaa shirkii dhacay 19kii bishii 6aad 2018 oo ahaa shirkii amniga dowlad goboleedka Jubaland Amazon iyo saaxiibadood shirkaas ajandihii ka soo baxay oo 8 qodob ahaa ayaa golaha loo akhriyay kadibna waxay ansixiyeen qodobada dhamaantood ee ka soo baxay shirkaas amniga waxa kale oo warbixin ka soo jeediyay wasaaradda maaliyadda oo ka hadashay midayntii dakhliga oo muddo 3 bilood ah socotay si aad iyo aad u qiimo badanna ee u dhacday midayn dakhliga Jubaland dhamaantiis la mideeyay waxaana la isku afgartay haddii aan la eedmo bisha Luulyo wixii ka dambeeyay in loo gudbo Jubaland qaybaheeda kale oo ay laga dhamaaday degmada Kismaayo ama inta dowlad goboleedka Jubaland gacanta ku hayaan ee degmada Kismaayo hoos timaada ee loo gudbo qaybaha kale ee Jubaland ee gobolada kale ah sida gobolka Gedo afmadow Dhoobley iyo Ras Kamboni haddii Allah awood dara ogolaado waxa kale oo warbixin laga dhageystay wasaaradda gaadiidka oo runtii si habsami ah u socota shaqadeeda gaadiidkana haddii aan la eedmo waxyaabaha ka dhiman stikerkii iyo taarkada inay qaataan iyo in la bilaabi doono haddii Allah awood dara ogolaado laysankii ama wadasta laysanka af Soomaaliga ruqsadda wadasta gaadiidka ayana waa la bilaabayaa sida ugu dhaqsaha badan haddii aan la eedmana waxaan kaga bilaabi doonaa maalinta sabtiga wixii ka dambeeya ka bilaawdo maalinta sabtiga ee fooda lagu soo hayay oo bisha ay 23 tahay qof kasta ee Soomaaliyeed ee doonaya inuu gaari wado has ha u diyaar garoobo inuu qaato warqadii ruqsadda wadasta gaadiidka waxaa kale oo warbixin laga dhageystay guddiga maaraynta waxyeeladii ka dhalatay roobabkii iyo fatahaadkii wabiga Juba iyo roobabkii xoogga badnaa ee Ilaahay nasiib barwaaqad ahayd waxyeeladii ka dhashay deegaanada Jubaland dhowlow ilaa inta u dhaxaysa goobweyn iyo wuxuu wabiga ku fatahay iyo inta uu roobka buuraha iyo toogyaha biyaha ku soo celiyeen ayagana guddiga warbixinta laga dhageystay waxayna sheegeen mar dhow haddii Ilaahay dhaha maalmahan soo socda inay gaarsiin doonaan wax loo haayo meelihii dhibaatada ka dhaceen ayagana waa laga dhageystay waxa kale oo warbixin laga dhageystay guddiga maaraynta ee maamulka dhulka oo ayagana haddii Allah awood dalo ogolaado horena loo sheegay haddana lagu celinayo markana lagu celin doono in nin kasta oo Soomaaliyeed ee degan magaalada madaxda ku meel gaarka ee Kismaayo in ay u diyaar garoobaan nin walbo in uu qaato sawirrada digitalka ah inuu qaato xafiiskii waa la furay laga bilaabo bisha Luulyo koodeeda muddo 9 cisha cidii ku qaadan wayso waxaa loo sheegayaa in ayada is dayacday shirka qamis laha ee golaha wasiirada Jubaland ayaa ka mid ah shirarka todobaadlaha ee ka dhaca deegaanada Jubaland oo inta badan mas'uuliyiinta ay kaga hadlaan waxyaabaha ka taagan deegaanada Jubaland Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga Soomaali Cable magaalada Kismaayo.